gabadha ugu horeysa ayaan soo qabanayaa Yurubeela. Soo dhawo. Wandaba walaal. En heestaadu waa bariido. Kale waxba bariidina. Haa, heesku waa hees jacayl. Waxa sameeyay erayada iyo muusiga iyo laxanka waxa iskale xaajigiga Cabdihabiib Axmed. Waa garta Cabdihabiib waa iskale. En waana musishinka caawa noo fadhiya dhanka iyo sugahanna oo qaabilsan kaalminta hadba fanaaniinta ay ciyaarayaan kaalinta ay ciyaarayaan yurbo kugu soo dhaweynaya heesaadi bariido. Adan ku busele
badan ku busi.